calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimada isniin ah qodobada xasaasiga ah ino soo socda fadlan nala joog xog xasaasiga baarlamaanka oo diiday khudbad ra'iisul wasaare Roble uu jeedin lahaa kadib markii buuq lagu furay sa ahaatee 100 dhar cad ah ayaa lagu soo daadiyay gudaha baarlamaanka isla markaasina xilibanadii ayaa qeyliyay ciidamada dhar cad oo wardiyeynayay ra'iisul wasaare Roble isla markaasina dana gaar lahay kabi ahaabana dib ayaa loo dhigay khudbadiisi maalinta arbacada ah ayuu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka buuq siyaasadeed ayaa goor dhaweyd ka dhashay fadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qorshaha u ahaa in khudbad ka jeediyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble gudoonka golaha shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada iyadoona xarunta laga saaray ilaaladii ra'iisul wasaaraha oo goobta ku sugnaa isla markaasina qalqal geliyay xildhibaanada Roble ayaa soo bandhigi rabay wax qabadkiisa xukuumadda waqtiga ka dhacay ee 100 maalmood jirsatay sida ay tibaaxayaan wararka imaanaya golaha shacabka waxaa la diiday in uu hor yimaado xildhibaanada ra'iisul wasaare Roble oo maanta lagu waday in uu khudbad ka jeediyo halkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii uu fadhiga furmay waxa ay dalbadeen in ajandaha kulanka laga saaro dhageysiga khudbadda waxqabadka 100 maalmood ee xukuumadda Roble iyagoo xildhibaanada ay sheegeen in aanan loo qaybin warqadaha waxqabadka ra'iisul wasaare Roble gudoonka golaha shacabka ayaa markii dambe aqbalay soo jeedinta xildhibaanada iyadoo xarunta laga saaray ilaalada ra'iisul wasaare Roble oo goobta ku sugnaa isla markaasi loo sheegay in Roble oo maalinta arbacada yimaado Roble ayaa soo bandhigi rabay waxqabadka xukuumadda waqtiga ka dhacay ee 100 maalmood waa haddii uu wax qabtay si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daray isla markaasina shirar isdaba joog ah ayaa socdo maalinta arbacada ayaa la filayaa in halkaasi ajanda kale ay la yimaadaan Roble iyo tiimkiisa waxayna doonayaan in waqtiga loo kordhiyo madaxweyne farmaajo dhinaca kale beesha caalamka war xasaasiya ka soo saartay doorashooyinka dalka iyo dhicitaankii madaxweyne farmaajo uu dhacay war saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan marxaladda adag ee kala guurka ay doorashooyinka 2022 iyo shirkii wada tashiga dhusamarabe soo burburay qoraal oo ay si wada jir ah u soo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada socda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka si loogu gudbo xaaladda adag ee ka jirta dalka sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in horumar laga sameeyay qodobada qaar ee shirka dhusamareeb kuwa kalena lagu kala tagay balse ay rajaynayso in mar kale laga wada hadlo si loo sii ambaqaado dadaalada socda ee doorashooyinka dalka saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynaysaa dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasiyiinta Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hannaanka doorashooyinka ee 17 Sebtembar wadahadalladii lagu qabtay dhuusamareeb 1-6 Febraayo horumar ayaa laga sameeyey qodobo badan oo muhiim ah laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa waxaa aaminsanahay in weli ay suuragal tahay in la gaaro is-afgarad iyo dhammaan dhinacyada ay ogol yihiin wadahadallo dheeri ahay waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya inay dib u bilaabaan wadahadalkoodii si dhaqso loo gaaro heshiiska madambeys ahay oo suuragelinaya in doorasho dalka ay ka dhacdo sidoo kale waxay dhaheen waxaan si xiiso leh u dhageysanay hadaljeedintii madaxweynaha ee golaha shacabka 6 Febraayo waxaana si gaar hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo inuu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada wadahadalladaas oo ujeedadoodu tahay in la isla garto wadiiqo lagu heshiiyey oo loo maro qabashada doorashooyinka waxaa si xoog leh u taageersanahay wadahadallo dheeri ahi oo ku saabsan jawi deggan oo wax lagu dhisayo ayay beesha caalamka yiraahdeen waxaan ugu baaqaynaa madaxda siyaasadda Soomaaliya inay ka ambaqaadaan dhinacyada wanaagsan ee dooda dhuusamareeb ayna sii wadaan wada shaqaynta si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka iyadoo la ilaalinayo danta qaranka ayaa warbixinta lagu soo gabagabeeyey dhinaca kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dib ugu laabtay deegaanadoodii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay maanta dib ugu laabteen magaalooyinka Garow iyo Kismaayo labada madaxweyne ayaa waxa ay magaalada dhuusamareeb uga qayb galeen shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedada dalka ee gobolka Banaadir ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka balse aan wax natiijo ay ka soo bixin magaalooyinka Garow iyo Kismaayo ayaa siyaabo kala duwan loogu soo kala dhaweeyey madaxweynayaasha Puntland Saciid Cabdullaahi Dan iyo Axmed Madobe intii ay ku sugnaayeen magaalada dhuusamareeb ka Sokow ka qaybgalka shirka wada tashiga waxa ay madaxda kale ee dowlad goboleedada ay la yeesheen kulamo gaargaar ah oo looga hadlayo xaaladda dalka sidoo kale labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay xalay qayb ka ahaayeen kulan dhinaca qadka internetka ay kula yeesheen xubno ka tirsan beesha caalamka kaas oo ay kaga hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka
saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ay ka hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirkii fashilmay ee dhuusamareeb iyo madaxweyne farmaajo oo waqtigiisii dhammaaday, isla markaasina shirkii dhuusamareeb ka soo cararay halkaasina madaxiisa u burburay. Hase ahaatee, wararkayna xigna ayaan ku soo tabin doonaa waxa ay ka yiraahdaan hadalladii madaxweyne farmaajo iyo dhicitaanka madaxweyne farmaajo. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Kadib dhicitaankii madaxweyne farmaajo, maxaa soo baxay wararkii u dambeeyaya ka soo baxaya midowga musharaxiinta mucaaradka oo warqad canaan ah soo saaray, isla markaasina sheegay maanta laga bilaabo in uu madaxweyne farmaajo yahay shacab? Sidoo kale, kulankii musharaxiinta mucaaradka ay la hadleen guddoomiye Mursal maxaa ka soo baxay? Haddaba haddii aan dul marno qodobadii ay soo saareen oo canaanta ahaa midowga musharaxiinta mucaaradka, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa yidhi madaxweyne farmaajo waa shacab, waana u dhacay. Xasan Sheikh Maxamuud oo aad u xanaaqsan ayaa wareysiisiya VOA-da markii uu arkay qodobka 91 iyo 96 ee dastuurka ku meel gaarka ahi in muddo xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay 4 sano ka bilaabatay maalintii xilka loo dhaariyay. Markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay in uu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ahi waqtigeeda ku dhacdo si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka, markii uu arkay madaxweynaha ku fashilmay hirgelinta heshiiskii doorashada 17 Sebtembar 2020, isla markaasina caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqaajinta heshiiskaasi, markii uu arkay in ay lama huraan tahay in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuri ahi sida ku cad qodobka 95-aad ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, kaas oo qeexaya bannaanaanta xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sii haynta xilkiisa ilaa inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haddaba golaha midowga musharaxiinta wuxuu ku caddaynayaa mowqifkiisa ku aadan dhammaadka muddixileedka madaxweynaha 9-aad iyo buuxinta firaaq dastuuriga ahi ee xilka madaxweynaha qodobada soo socda. Ilaa 6 qodob ayay soo saareen 1 laga bilaabo 8 Febraayo 2020. Golaha midowga musharaxiinta mucaaradka uma aqoonsana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, waana nin shacab ahi. 2, golahu wuxuu ka soo horjeedaa muddo kororsi caburin gacan ka hadal iyo dib u dhac ku sii yimaada doorashada dalka. 3, golahu wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo ku meel gaar ahi oo ay xubno ka yihiin guddoomiyeyaasha 2 aqal ee baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiilada ka socda golaha midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka ahi. Golaha qaranka wuxuu iska dhex dooranayaa guddoomiye xilkiisu meerta yahay. Waa in guddoomiyaha golaha qaranka uu shir isugu yeeraa madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyeyaasha 2 aqal, wakiilada ka socda golaha midowga musharaxiinta iyo bulshada rayidka ahi si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar. In si degdeg ah oo aan dib u dhac lahayn loo soo saaro jadwal doorasho oo la meel mariyo muddo cayiman oo la isla ogol yahay. 4, golaha wuxuu ugu baaqayaa madaxweyne muddixileedkiisu dhammaaday in uu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaamsamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweynihii hore, taasoo shardiga ku xiran uu yahay in uu xilka si nabad ah ku wareejiyo. 5, golahu wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, in ay sharciga u hoggaamsamaan, wuxuuna golahu uga digayaa in ay ka sii amar qaataan shakhsiyaad muddixileedkiisii dastuurka ahaa dhammaaday. Hay-adahu waa in ay daacad u noqdaan nidaamka dastuuriga, dowlad wanaagga iyo danta guud ee qaranka. 6, golahu wuxuu ugu baaqayaa saamilayda siyaasadda ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay taageeraan go'aanka golaha si ay u fududaato hirgelinta heshiiskii doorashada, dalkana u helo xasilooni iyo xilli kala guur nabad ahi. Si kastaba ha ahaatee, 6 qodob ayay soo saareen midowga musharaxiinta mucaaradka, isla markaasina waxa ay sheegeen maanta in madaxweyne farmaajo uu yahay dad shacab, isla markaasina madaxweyne uu ahayn. Hase ahaatee, wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya baarlamaanka waa ay fadhiyaan, shirar aad u culus ayaa socdo. Madaxweyne farmaajo iyo Fahd Yaasin xalay oo dhan maysan seexanin oo waxay ku jireen filla Soomaaliya. Hase ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa, wararka teeltel ayaa usoo gelin doonaa. Fadlan la joog calansida media. Maxaa ka soo baxay kulankii xalay musharaxiinta mucaaradka iyo Mursal? Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa kulan dhex maray xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xalay sawirada la arkayay ayaa ahaa ku dhawaad 50 gawaari oo dagaalka iyo kuwa xabadda aan karin ayay midowga musharaxiinta mucaaradka ku aadeen guriga uu degan yahay Mursal, isla markaasina ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si ay ula hadlaan in birita ilaa maalmaha soo socda uusan waxba ka samaynin golaha shacabka.
kulanka oo ka dhacay hoyga gudoomiye Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ahaa mid uu albaabada u xiran yahay wuxuuna qaatay muddo saacado ahay intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray xaaladda dalka arrimaha doorashooyinka iyo sida laga yeelayo xilxeynta madaxweynaha maadaama uu waqtigiisii dhammaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wararka ayaa sidoo kale sheegaya in midowga musharaxiinta ay gudoomiyaha golaha shacabka kala hadleen inuu qaato doorkiisa islamarkaasina uu ku simo ka noqdo dalka taas uu ka biyo diiday Mursal sida ay shaaciyeen ila ku dhadhow kulankaasi xaaladda dalka ayaa haatan cakiran iyadoo aanan kala caddayn sida ay wax noqon doonaan maadaama lagu heshiin waayay doorashada dalka 2020-ka taasna sabab ay u tahay madaxweyne Farmaajo si kastaba beesha caalamka iyo dadka daraaseeya arrimaha siyaasadda ayaa ka digaya in dalka uu galo firaaq dastuuri ahay kana dhacaan qalalaase siyaasadeed oo hor leh si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa iminka fadhiisa islamarkaasina baaqyo culus ayay soo saarayaan fadlan nala joog oo daawar warkayn xiga